عليكم ورحمة الله وبركاته. متى هيقفش على القرآن كا؟ متى هيقفكو هميين ومالين القرآن نقضوا؟ مكو بعدك تهي ماشي وحد كبلا بلا هي سنوى فرصة دادي حرونت عمي بارست إيه توابرانا إيه حكمة سنتر فور ريسيرش آند ترينين أو سنة كسي سوقة من قابل سي برنامج كبرديق بواك تيبو رما سنة كمو حي سوق بسي توابر لوغو تلقى لها برال كتولمون إيه أفكي سوماليغا kasi oo kasoo horeeyay bandhigga buugaagta ee lagu talagalay in magaalada Buurama ka qabsoonto sanadka 2022. Barnaamijkan oo ah tababar ku saabsan habraalka Tolmoon ee Soomaaliga iyo sidii aad u qorn lahayd Soomaali habboon oo la wada fahmi karo. Tababarkan oo ah mid heer sare ah looguna talagalay in dad badan oo qoraalka xiiseeya ka faa'iideystaan. Haddaba waxaa bixin doona aqoonyahan PhD ah oo khibrad u leh tababarkan wuxuu ka qabsoomi doonaa dugsiga Turkiga ee Sultan Maxamed Al-Fatih kuna yaala waqooyiga magaalada Buuran. Tababarkani waxa uu socon doonaa muddo kooban oo 3 isha ah. Waqtiga uu socon doono tababarku waxa weeyaan 3 maalmood, Arbacada, Salaasada iyo Khamiista. Arbacada iyo Salaasada waxaa la dhigan doonaa 4 galabnimo ilaa 6 dhaxaysa. Maalinta ugu dambeysa ee Khamiistana waxaa la dhigan doonaa 8 galabnimo ilaa 12. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir linkiga kor ku yaala iyo lambarada shaashada kuugu xisan.